لينسوا جليل علا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسوا جليل علا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها. أختي وأختي بكم إذا حكسبنا إن دقمد توفيق إن يلي رحضوا إن شري كارهان أيان شوقي دبتنا وحر قراب إنه حرر كيجو هو جاي بهم الله شوقي كده وقل قورة جديك كده واحد عادي وأختي وأختي بكم يعني ساعة دي ظهر كيو كله تميل لدقي عن حوله ميلو كنا سيجي هيان كحل رحضوا وجدي فوقي يعني عن مركز الجاري كره حوله أيو أنت بدل أورتنا مو سعدان geedi markii xoorihi meel la joojiyay duhurkii ayaanu seexsanay aniga iyo arwarti kala yaryareed markaanu seexanay kadib in xoolihi waa la dareershay dadku iska ciidan yara in hawl iyo waqti kulaylaab ahayd in arwarti bal in baa lagu yiri markaa in taa soo kaxay adigu oo gacan tahay in kadib markii inankii la igu reebay uu hurdaysnaa waxa uu yiri in la maray tusaale ahaan in uu hurdaa isla ma aan dareebin waan horday sidoo markaa inankiina iska socday way isaga qudhisal meer aad daalay buu haayo luloonay hurdoonaya aan inaan raacayna uu booday kadib sidoo waga tagay cabaar markii la sii socday oo dee waqti ay ka soo wareegtay ayaan toosay mise waxaan ma joogan markan uu yaryaray dadkii aan ka waayay xariirahayga waan kacay sidoo waan ku socday markaa meel shiidee aadeen anigu markaa ma garanayo laakiin meel kale ayaan iska aaday oo aan ahayn halkii ay iyagu jiraan kadib meeshu hawd ay ahayd dhir badan ayay lahayd dhirtii baan dhex galay socday iyo habeen ayay noqotay iyaguna waxay soo laabteen meelihii iyo meelo kale ay iga raadinayeen aniguna meeshii meel aan ahayn joogo meeshuna waa hawd waan socday markii cabaar aan socday in badan runtii walow ma socon karin habeen ayay noqotay habeen markay noqotay waxaa bilaabay shimbiri inay ciyaan in xayawaanaad kale ku duugnaayeen xoo dhirta ku jiray in iyaguna codad sameeyaan ana markaa waxa aan codkiisa gartay waraabe oo runtii meel aan xoog aada iga fogeyn kaciyay in codkiisa gartay dabeetna waxaan maqli jiray waraabu halka ay xooluhu joogaan kama fogaado halkii waraabu kaciyada xoolun baa jooga waan baxay markaa waxaan aaday dhinacii waraabu kaciyay anoo markaa islee xoolihii ayaa ka dhow waa soo socday isaguna mara xaggeyga ayuu soo socday meel surina ayaan isaga hornimiday kadib markuu i arkay waa u joojiyay codkii waxaan markaa anigu xaggiisa usii socdo waa u dhaqaaqaa markaan istaagana u istaaga waayo shanqadaysta ayaan markaa anigii hagaysay laakiin muuqayso maan arkaynin intaa kadib markaaba waraabaha la hadlay oo dheeraya ku idhi erayadoo kale haddaan wax kaaga xuso waxay ku leedahay ma og tahay ciro muruqla cimri male adduunkii ciro muruqla waa magac ka mid a magacyada soomaalida u taqaano waraabaha ma og tahay ciro muruqla cimri male adduunkii casabkii daraad baa ciira qarisa maanto calqaliyada xareedii shalay laga cabaayeen imika caaga laga helay waa u caqal celinaya waraabihii ana waxaan caweysiyo dharaarkaa cabsoodo laygu kacanaantaba walow aan camool ahay una caynada arag uhashada codkaaga ceyrsi kaaray noqon ereyo caynkaasa kula hadlay markaa waraabihii laakiin waraabaha qudhiisu waxaan inkastoona af soomaaliya igula hadlayn waxaan dareemayay intaa anigu aan yaabsan ahayn su-aalaha weydiinayo isaguna ni kuwo kale isweydiinayo oo mar aniga su-aal ay weydiinayo oo ama kaagii la yaab ku ahayd qudhiisa markaa waraabaha ereyo ayaan isagana u idhi walaanoo dareenkiisa markaa qiyaasiyay markaa ereyo u idhi isagoo markaa aniga ii jawaabaya aan ka dhigayo markaa wuxuu leeyahay caam ahaan adduunyada cagta meesha saadhiya cunaha wax kuu mara casiis baa qorsheeyo calaf waya kuu qoran ana waxaan caraabada baahida la cararo cido guuray tiigsado cad baruura iyo jiirmiya caawiy markaa uu faraxsanyay ka dhigan tahay oo marka hore waxsiirida waad gaajoonaysay nasiibkaaga ilaahay baa ku caawiya markale iyadana uu cabsanayaa markaasuu leeyahay mise cadow idilayay mise mudatuul cidlaahay caad baan arkaya buu kuleeyay oo dee indhahay ubeen bay sheegayaan mise cadow idilayay cid baa kaa shisheyso coli doonayaa taa bal cadee warkaagoo cadradihay waxay sheegay.
su'aasha uu ii weydiiyey waa tii anigu aan weydiiyey buu ku su'aaliyey waa ima rumaysan oo kadib markaa faahfaahin dheeraad u geliyay leeyahay dee cidda aad arkaysaa anaa ku cadeeyey cidda aad arkaysaa caad maahe waa ani colna maahe waa nabad calaf maahe waa magan aniguna calooshii cindigayga ku bahayn oo sidaada qurux badan ama aqli ka waafiya marti inay kacabataa caawana waraabow waxaan kaa codsanayaa caamiye indhalo cidiiskii kalumay itaalciyley baana ciirsi kaalay noqo ciddaydana ege halkaa markay sheekadu marayso waraabihiina weli uu amak xagsan yahay ayaad moodaa inuu isbedelay isagoo ii sheegi doona inuu waxyaabo badanna ay ku khasabtay oo isbedelo uu waxyaabo badan xeerinayo kulley ereydaad ka dhex garan doontaa laakiin haddaan ereyda oo kale aan soo qaato wax ku leeyahay waa cajiib adduunyadu cadceedii dhacaysii waagii soo cadaadaba cibaarad arkaysaa goormaa cilaaqaad cidda noo horreeya ciirti naga dhexayn jiray ha yeeshee cudoonay markaabuu isbedelaya su-aal buu isweydiiyey ah anay weydiini goormaa cilaaqaad cidda noo horreeya ciirti naga dhexayn jiray dee bini aadankii waraabaha waxaa ka dhexaysay uun ka ceshaay iyo dee inaan anagoo dagaal iyo qoriyo xabad waa naga dhexaysay laakiin inay iscaawino goormay naga dhexaysay intaa kadib ayuu markaaba isqabanaya uu leeyahay ayeeshee cudoonay caws baan magantii halaynina dhaqankeennan culus iyo caqliga iyo garashada caadilkaygu siiyaan kugu caawinaya imikana cudoonay aan ciddii ku gooya cuskoosa inta soo raacbu leeyay markaa sidaabuu waraabii igu caawiyey uu xaafadiina igu geeyay taasi waxayd markaa ereydii ugu horreysay ee dareenku iga keena walaan oran karo maahayn erayo aan talagal u sameeyey oon ku talagalay laakiin waxaa ereyo cabsi iyo dareen ay iga keen